قدر وحي رونا وحي بين إله سبحانه قادر كاي قانو من هذا كان إله خلق ذي إلهنا دومي سالح سعطم دونه لكن سيد أنو أركتدي إذا أمر هاي أمر وريس يا سعود جستي وحاس لي هاي نمسول هو هاي مركه هرام فقر حونا ذا وجرته ومرك أنو واحد وشيء غرقو حوقان سياسة يكون في التمينه أي واحد كده حيان يعني. سيدا سانو قلبي وكجرت وواني أركتدي إذا لكن وحي جري له هي يقان وبعد جيسنا إني قرح مال هبل كده عيمه هذا فضودي إيو العدالة قبل السوق هذه إيو ما هذا وحوقي دار السلام إيو رسول زار الرب له أجا إيو قبل شغلانا إهد إيو ما هتكرتها يا هل كاس كاس يقاضي إيو وعس كل واحد في السنة وأنا دقي سنة إني أنا ومركا أنا يسحت هاي أمها يستو وحجر إله يا وانفوري لكن أنا وأنا يسحت هاي أمها يستو سبب توه مسؤول قرن وأها هي ده وصر هاي وجوجي أنت أصور دبعتة مركا أي ماشى سكر عيدي محوا مصنع يولسوا هاي يولسوا هاي دولة سو سرعوا أمني أسوا سرعوا نمسكود السرعة قبل السرقة نمسكود هو هاي هاد السر سو شقي نيس نمسكود أي هاد مركا أنا وركا شنو صح يا أمم الله ينايو وحنو أركا وحل اللي ويديو سك جوابين أو أركا سبب توه وحل اللي ويديو كيس كإكران وحنا مثلا إنه كجوابي يا حل بعنا مدة كهر استعج أو سياسة دا. marka anigu marnihi karo kiiska la weydiiyo ka jawaabe wa maasantiin wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaah aniga magacay waa boqor abd ahmed ali boqorkii hawiyo waan ahay labadooduna wiilka iyo gabadhu iyo raisul wasaaraha iyo waxa hor dhamaantood boqor aan ahay faad yasiin iyo waxan boqor aan anigu marka waxaan arkaa inkastoo la yiri been fakatay runuma gaartaa laga Soomaalida ma had faad yasiin waxaan arkaa waxa uu sheegayaa inay saxayn way saddex arrimood baa sax kuma noqon karo marka koowaad sax waxaan ku noqon karin wuxuu ahaa hay'adda nabadgelyada madaxa ugu sareeyo ahaa marka xilka markii laga qaadayay markii la taliyaha laga dhigayay markii maxkamaddu imaanaysay waxaa laga rabaa diin imankaan oo ay dambi galeen oo dambiilayaal yihiin inuu maxkamadda geeyo oo yiraahdo falka imankaan afuriyay marka waxaan u arkaa arintaas inay saarin wax ka jira ahayn hay'adda nabadgelyada inay ku suntan tahay ekraan tahliil waxaan leeyahay marka maxalay dhuwaagii ceel ku dhacdiisu meel kasta gaarta inay haddu noqoto lama rabo anigu waxaan leeyahay ka boqor ahaan waxaan leeyahay shariicada islaamku waxay qabtaa ummad hadii ayuu hadda bimatan internaana kale hadii qof ku dhinto ee qof dilo ee la sheegi waayo gabgan in loo qasqaaso sababta oo tahay qofkii baan sheegi diiday anigu marka waxaan leeyahay ma hada waday iyo alcadaala taabtay iyo karataa ayaa geeyay iyo madaxweynaha ka horreeyay iyo waxaan leeyahay hay-adda nabadgelyada iyo wixii xiriir la leh sharciga in la keeno hadday caddayn waayaan in la laayo si ummadda dambe ay ugu badbaado gabadhaana ay u hesho xaq waay sababtoo tahay waxaa keena xuquuq darrada soomaaliya ka jirta ayaa keenaysa in qof qof dilo aan loo yeerin in qof qof dilo aan lala hadlin hadda waxaan aan weliba ku naqdinayaa oon dan inay ta ku sheegayaan boqolaal bariis ka mid ah dadkii laayay annaga inaga dilay annaga kula lay dilay waa hay-adda waxaan nimid CID marka hebelaa bariiskaas lama hadli karaa leeyahay waxaan leenahay hay-adda nabadgelyadu been bay sheegaysaa hadday cadday waayaan ka boqoran waxaan leeyahay gabagood tiirkaa lagu xiro hana la laayo magacayga waxaa la yiraahdaa Sultan Cabdi Sultan Maxamed Cali Sulgaraar su'aasha aad i weydiiso oo ah maxaa ka beena maxaa ka runa Fahad Yasiin wareysigiis anigu war uu nin mas-uuliyaddiisii gabay yiri unbaan u arkaa sababtoo ah hadda ma aha xilligii uu dhihi lahaa arrin baasaana ee intay wax mareen waxaa laga rabay maalintii wax la weydiiyey oo xukunka asaga haysay inuu ka jawaabo cilladda hadda uu sheegayna markaasaa looga baahnaa isbishiri aniga suldaankeedan ahay gabadha la dilay ikraan ma ayaa suldaankeeda ah marka intaas anay aan ka ogaayo waa intaa laakiin wixii qayb aani kama hadli karo caalumul qayb baa shaqo ku leh ilaahay baana caalumul qayb hadda ma ahayn eedayntaas horaa loogaga baahnaa hadduuba kiiska noocaas og yahay inuu hore u sheego anugu intaas aan taaganahay anigu waxaan u arkaa inay siyaasad tahay